daawaday ku soo dhawoow warka mustaqbal qodobada aad ku daawan doonto waxaa kamid ah xarun ay ku kulmaan rag iyo dumar ka gurdoonka oo laga furay magaalada Muqdisho warbixin ayaan idin kaga haynaa warka ayaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sheegay in uusan fulin heshiiskii Puntland iyo DP World ee dekedda Boosaaso gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxa uu gaaray magaalada Dhuuso Mareeb xilli uu kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka mustaqbal hagaag daawada haatan ku soo dhawoow warkii oo intaasii ka xog ballaaran xarun ay ku kulmayaan rag iyo dumar ka gurdoonka ayaa laga furay magaalada Muqdisho xaruntan ayaa la dhigayaa xogta rag iyo dumar ka gurdoonka iyadoona lagu diiwaan gelinayo lacago sida warbixinta warkan uu ku soo diyaariyay wariyaha iyaga Abbas Xuseen Muuse أوكي محل هتيم فيك محل عيش هاي يعني المطلع وحا كفران هاي ولا لا وحا لك هذين يا حق سابسن ديوان كذا وجوردون داير وحا صدق وقل لقو قريا وحيابها أي كحولان لهيد قف كاي نلاش اللو ذا جيسو وحا كفران هاي ولا لا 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 ليس هذه قف يعني لأن يرين مسك هذا قف وين دخل إلا يصنع كذا دقو وعجيب قار بدن اینا جمیده او اسکابوله و حکومت همینیان این نلول قروح بدن عیسیمیان، لکن حلاشده اگو بدن رجع یا دمرو حیکجرته نوع این نلاش لو داعیله هاین. حال کن و حرونت سواج که البشره رجع یا دمر که گردان که یا حال کن خوکلمه. قار بدن اوی نجامی ده وحی جرا داغ فر بدن او کوچ وحیه با صورتگل این حال کن لجهل این که هنر ما عملا دیگر هر مسافر مرتی حتی در رفتن گوشتن حاکم خلنا وقت گوشیش هر آسیب گوشتی حتی نو حاکم خل و حاکم خلنا یا وقت گوشیش نهایی دینی دباعت بس ماشاءالله ما شاء الله والله حلا عند افتتاح من عنادن وحوي ما شاء الله ما شاء إن الزواج جوردونا وحوي ما ذي هك بدنا جرو ما يلا دي جو وحشان عيا وجعلنا جور جور كنا وحش في عن أو لا نبي دينت النشري إن كيف إذا فرصة ده قف حشان ما شاء الله كلام حياته الله فري ما يلا نادي كو وايد كذا ملها إن ما شاء الله لب دي ملها نكلا جور كيو بركة كجرتو إن سكسر ولا جعلنا هاي وحرجينا إن شاء الله إن محوها هاي وحصل دنت هدف كوي ما ذي إن كهلا وإن محوها خف أهل الدين وطبع الله هلا أنت سكيلة كل جينا يا محاوحك هالجيك لما جرتوا صوص أنا جعلان الله سيدي أنت خبط فتفر وبدين نبي يستود هاي خلينا ندخلنا كوجور سدان إن شاء الله بركة سان إن شاء الله خير سرجنا حرون تجور كأي البشرة وحى أساسي دل ير قدام قتيد بدن أو جوردونا بل سكوف كريه مال أي وحكة باللبن وحنا حرون تان لجيه رجليي وضد ودناها نواحي جيز جوز كجيت جعلة مقدشو شقاد أجوين أي حرون تان وايس بريد الرجع يضم ركدونا يينا يجلان جور حلالة سيجار أحيانا ليسوغو حليا لماانا هايسكو دوغا أه أولا وحي تهي موضوع عقوبات أنه لواغ قفوت ومسلم كا أيان سبارينا وننكي ناكتا مركان سبارنا ويلوذو اتفاق إيقاران اتفاق سنونو اتفاق فيعان وشرعي وقفت قفتك لو جعلي هاي أيا وحلا وعا داتك والدين تهي وكمسول هاي المهان يداتك نسكور سينا ولايد اسكالحي حرونت أولاً حكى سعدي سأقولكم أكون نوي ماذا إن الديوان قلنا تاريخ نولد كيس إنه نشره مسؤولدا قبلنا أنصح حلي إنه إنه جورسكره إنه كفالد يد وبحكره حرونت أساس كيدو واردك ونمبر وان تلفنيس أي يا الوارد كقبلنا مركب الكشيان واردك وأوعينا فحنوش إن واردك إنه جورك قبلنا إصاد دانتي ملك لفظ ذي وحباء الحجين ما دام الله انقفض استورتين واردك أرن كاسك عيب قاته واردك تسكيلاتك وحكي ديبه معه قواردك دي إن لو قروي وقرش كل ديبه سير مو يقع إن داخل الصوماليات وقديمة هاي قبلها إن لو قروي وليش إن لو قروي
dadka soomaaliyeedna waa caado horey u yaqaaniin oo wiilka hadduu waxba haysan in la saacido gabadhana la saacido. howlwadeennada xafiiskan ayaa dhallinyarada iyo dadka doonaya inay guur xalaal ah sameeyaan kula talinaya in xaruntan ay yimaadaan. bismi illahi raxmaan raxiim. magacaygu waa shugr xasan axmed. waxaa jooga xafiiska albushra gurdoonka. maxay ahaateen gabdhaha soomaaliyeed, ragga keliya lama qaabilo, dumarkana maasha allah waa la qaabilaa. gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaneetu waxay ahaateen gurdoon, waa mustaqbal doon, waa nolosheena. maxay ahaate haddii aan nolosheena hadda run ahaantii ka xishoono, anaga nafsadaanteena baa dhibaato isku geysanayna. runtii waxaan leeyahay gabdhaha soomaaliyeed waxaan leeyahay mar labaad waxaan leeyahay soo dhawaada, waayo meeshaaneetu waa xafiiskeenii, nolosheenii, waa farxadeenii. waxay ahaatee yacni wax laga xishooda ma jiraan. anigoo shukri xasan axmed baa idii joogo. wixii yacni su-aalaad aad u baahan tihiin iyo wixii maxay ahaate in laidiin qabto aad u baahan tihiin oo laidiin soo dhaweynaya baan idiin leeyahay. guur waafaqsan shareecada islaamka waa asaaska guri qurux badan iyo mustaqbal ifaya. dooqo oo xulo adiguna ha lagu xusho. cabaas xuseen muuse, mustaqbal t v, muqdisho. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayaa sheegay in uusan waxba ka fulin heshiiskii ay Puntland la gaartay shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, taas oo gacanta ku haysa dekedda magaalada Boosaaso, sida xogta warkan ay ku eegeysa wariyahayaga Zamzam Maxamed Cali. madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo maanta furay kala fadhiga 47-aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah. Saciid Cabdullaahi Dani wuxuu soo hadal qaaday waxyaabaha ka qabsoomay heshiiskii maalgashiga ee dekedda Boosaaso, kaasi oo dhex maray sanadkii 2017-kii xukuumaddii madaxweynihii xilligaasi ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. waxa uu sheegay madaxweyne Dani inay si weyn ula socdaan xaaladaha ka jira dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, isla markaana dowlad goboleedka Puntland ay wadahadal kula jirto shirkadda DP World si loo xaliyo dhibaatooyinka ka taagan dhinaca shirkadda. waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in Puntland ay ku dadaalayso in caqabadaha ay kala kulmeen shirkadda DP World uusan saameyn ku yeelan xiriirka ay Puntland la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa baaqashada kulankii DP World ay diiday inay ku qaabisho madaxda Puntland sabab ugu dhigay COVID-19, balse waxa uu sheegay in arrintaas ay shirkadda DP World xal u keeni doonto, isla markaana shacabka Puntland looga baahan yahay inay ku kalsoonaadaan xukuumadooda. waxaa kaloo socda wadahadal iyo wadaxaajood ku saabsan xal u helidda shirkadda DP World, taas oo dowladda Puntland 2017-kii ay ku wareejisay heshiis si rasmi ay u gashay dowladdeeda ka horreysay baarlamaanka xilligaa jirana uu ansixiyey. waxaan rajaynaynaa dhaliilaha ka jira DP World in ay xukuumaddu ay si dhow ula socotay muddada 2 sano ah, dadaal badan ay ka gashay, qoraallo badan ay ka diyaarisay, iyadoo la kaashanaysa la taliyaasheeda dhinaca sharciga iyo dhinaca maamulka ah. waxaan xoogo badan ka ururinay habka suuragalka ah ee arrintaas xal midaysan oo waara oo aanan saameyn ku yeelan xiriirka dowladda Puntland iyo Imaaraad inaan ka gaarno, iyadoo ku kooban shirkaddaas DP World ama B&O ee dekedda Boosaaso haysa. waxaan rajaynaynaa muddooyinka kooban in ay xal waara laga gaari doono, iyadoo xalkaas uu dibadhiciisu sabab u yahay COVID-19 iyo socodkii caalamka ka dhacay oo suuragal ka dhigi waayey in si rasmi ah oo foolka foola loo wada hadlo. dhinaca kale, Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in laamaha ammaanka Puntland ay ka hortageen weeraro la doonayay in laga fuliyo gudaha deegaanada maamulkaas. wuxuu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Shabaab iyo Daacish, halka kuwo kalena lagu dilay dagaal toos ah oo ay la galeen ciidamada Puntland. amaha amniga ee Puntland ayaa waxay hoos u dhigeen falal dambiyeedyadii ay geysan jireen argagixisada, iyada oo lasoo afjaray shabakado isku xiran oo dhagarqabayaashu diyaarinayeen si loo waxyeelayo shacabka Puntland. sidoo kale howlgallo ballaaran oo lagu beegsanayo goobaha ay ku dhuumaalaystaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab waxaa lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo xubno muhiim u ahaa shabakadahaas, qaybtood lagu dilay,
iska hor imaadiyo dhaxmaray argagixisada iyo ciidanka Puntland halkaas sidoo kale laga soo furtay hub iyo saanad ciidan oo badan 30kii bishii Julaayo ee sanadkan 2020 ayuu ku ekaa kala fadhigii 46aad ee golaha wakiilada Puntland waxaana kala fadhiga 47aad ee maanta u furmay baarlamaanka Puntland hor yaala shaqooyin adag haddii aynu eegno gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool gudoomiyaha ayaa kulamo wax uu la leeyahay maamulka degmada si uu kala hadlo arimo dhowr ah sida xogta warkan uu ku eegay wariyahayaga Liibaan Maxamuud Sheekh wafdi uu hoggaaminayay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Dr. Cali Saciid Fiiqo isugu jiray xildhibaan iyo wasiir ayaa gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool maamulka degmada iyo kan gobolka iyo masuuliyiin kale ayaa ka qayb qaabtay soo dhaweynta gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya salaan gacan qaada ayuu la qaaday Dr. Cali Saciid Fiiqo shacabki ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa Maxamed Macalin Axmed gudoomiyaha degmada Xudur iyo Aamina Mursal la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arimaha haweenka ayaa warbaahinta la hadlay waxana ay sheegay in soo dhaweynayaan gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool ee diyaanka faraasigna hadhowaada magaaladii lamaad gobolkii lamaad ka dhowaada eedan la seen ka toonay eedan la seen ka baanay ani booqshinay kooytan insha Allah way barajeene ani oo walaaqi wad hadalayoon to sheekeen gidaan in jira doonto insha Allah gudoomiye adigu wafdigaasan dhawaana gacm furaasiin ka dhawaana shaabka dhamaansaa ka dhawaayay maamulka dhamaansaa ka dhawaayay eedan ka faraasigna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta waxaan ku faraxsanahay badqaala ishaay ila joog badqaala degmada Xudur runtii magaalada waaye magaalo oo badqaala xadaanad oo badqaala aldo wiiq aan waay Koonfur Galbeed runtii wuxuu u gaaminay gudoomiyaha ee baarlamaanka ee Mr. Faka ayaa la socday runtii waxaan aad iyo aad u Dr. Cali Saciid Fiiqo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay waad uu faraxsan yahay inuu gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool isla markaana uu ka mahadcelinayo soo dhaweynta halkaasii loogu sameeyay ka socda maamul goboleed Koonfur Galbeed waxaan wakiilkanaa madaxweynaha salaan ayaa idinka wadnaa salaan fiican oo sanad wanaagsan oo u leeyahay mudqaana naga gaarsii dadka deegaanka jooga oo dhan marka waxaan u nimid hawl shaqo ah waxaan rajaynaynaa muddo aan joogno inaan maaragtay u kuurgali doono xaaladda degmada Xudur ee gaar ahaan ee guud ahaan gobolka Bakool marka waxaan leenahay waa mahadsantiin soo dhaweynta ana soo dhaweeyseen waxaan sugnubaa waa maaragtay hawsheeni shaqada oo aan degdeg u bilaabi doono hadii uu ilaahay booqashooyinkeena meelaha la tagi lahaa ee hawshan qaban leena idinka sugeynaa marka sidaas darteed aad baa u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad ba waa anoo ku hadlay magaca wafdiga maaragtay soo dhaweyntiina aadan ugu faraxsanahay wabillahi tawfiq wasalaamu gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Cali Saciid Fiiqo ayaa lagu wadaa in degmada Xudur ee gobolka Bakool uu kula kulmo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu dambeyntiina haddii aynu eegno taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed General Xijaara ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug waxa halkaas ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug kadib waxa loo galbiyay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug waxana uu kulamo la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor taliyaha booliska Soomaaliya Xijaar iyo waliba Qorqor ayaa ka wada hadlay arimo ku aadan sidii la saga kaashan lahaa xoojinta amaanka deegaanadaas maadaama Galmudug ay ka mid tahay deegaanada loo qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada ee 2020-2022 guud ahaan daawade waa inaga intaas warkii oo idinkaga imaanaya Mustaqbal TV anigoo Nasriin ayaa idin waramay idinku sawaad ku maadsantiin daawashada iyo la socodka warkayaga dhanka farsamadana waxa uu ahaa ee kaamirada injineer Cabdalla Nabad Galiyo.